بسم الله maalinta 1 January oo ah maalin loo dabaaldego dhalashada sanadka cusub ee miilaadiga ah maalin kasta oo ay tahay 1 bisha taas oo ku salaysan bilowga sanadka cusub ee kalendarka loo yaqaano Gregorian calendar oo ka kooban 12 bilood iyo 365 maalin haddaba si aan wax uga ogaano taariikhda u dabaaldegga sanadka cusub waxa aan u baahanahay taariikhda kalendarka loo yaqaano Gregorian calendar oo asagu qudhiisu ka yimid dib u habeyn lagu sameeyay kalendarka horreeyay oo loo yaqaano Julius calendar kaas oo ilaa iyo hadda laga isticmaalo wadamo badan oo adduunka ah taariikhda Gregorian calendar dhowr boqol oo sano ka hor dhalashadii nabi ciise calayhi salaam waxaa jiray dowlad loo yaqaano Romaaniyiinta taas oo ka tali jirtay qaybo badan oo ka mid ah adduunka gaar ahaan Yurub iyo qaybo Aasiya ka mid ah iyo waliba qaybo Afrika ka mid ah dowladdaas dadkeeda waxay ahaayeen dad caabuda sanamyo iyo ilaahyo kala duwan dowladdaas iyo dadkeedu waxay u dabaaldegi jireen munaasabado kala duwan oo ay u dabaaldegaan ilaahyadooda iyo boqorradooda dowladdaas Roomaanka ah waxay isticmaali jirtay kalandaro kala duwan inta ay jirtay waxay soo isticmaashay kalandaro kala duwan sanadkooda wuxuu ahaan jiray 10 bilood oo ka bilowda bisha Maaj waxaa dhacday in boqor ka mid ah boqorrada dowladdaas Roomaanka uu sameeyay kalandar cusub waxaana loo bixiyay Julius calendar kaas oo ilaa iyo hadda meelo qaar laga isticmaalo waqtiga kalendarkaas la sameeyay waxa uu ahaa ka hor in aan nabi ciise dhalan calayhi salaam kalendarkaas bilaha uu ka kooban yahay magacyadooda waa ilaahyo sida January oo la sheegay inay tahay ilaaha bilowga ama magacyada boqorro sida Agosto iyo July ama waa tirooyin sida October iyo November oo la sheegay inay tahay 8aad iyo 9aad ogow sanadku waxa uu ahaan jiray 10 bilood oo ka bilaabata March wax sidaas la soo ahaadaba waxaa dhashay nabi ciise calayhi salaam inkasta oo dowladda Roomaanka ay ku qaadatay boqolaal sano inay aqbalaan diinta loo nisbeeyay nabi ciise haddana way qaateen diinta Kirishtaanka kadib markii boqor ka mid ah boqorradooda uu diintaas qaatay sanadkii 525 kadib dhalashadii nabi ciise nin wadaad ahaa ayaa soo jeediyey in kalendarka Julius calendar laga bilaabo dhalashadii nabi ciise wixii intaas ka horreeyana gadaal loo aqriyo oo la yiraahdo tusaale ahaan BC oo ah dhalashada nabi ciise ka hor sanadkii 1582 kalendarkii waxaa dib u habeyn ku sameeyey nin wadaad ahay oo loo yaqaanay Pope Gregory wuxuuna ka jaray maalmo waxaana loo baxshay Gregorian calendar Kirishtaanku arrintaas iskuma wada raacin kuwo badan ayaa ka xanaaqay arrintaas waxaa jira wadamo badan oo aan isticmaalin kalendarkaas dambe ee wadaadku sameeyay sida Qibdiyiinta Masar Ethiopia Ruushka iyo wadamo kale isku soo wada duub oo u dabaaldegga Christmaska sanadka cusub maalinta jacaylka Easter Santa Claus iyo wixii la mid ah ma ahan wax anaga noo yaala ee waa hawl u taala Roomaaniyiinta iyo sanamyadooda Kirishtaanka iyo wadaadadooda iyo reer galbeed iyo gumaysigooda